management marka waxa la jeednaa hadii company aan aasaasno kaliigi suuq kama ciyaaray company gan suuqa kaliya ma joogtid waxa kula joogo dad kale oo tartamaya marka xilliga hadda aan noolnahay waliba waa xilli competition ku very high yahay company waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kuwa cusub ba suuq way soo galayaan ayagoo sizes kala duwan leh marka waxa la rabaa si aadan vulnerable u noqonin oo qof fudud oo la testeyn karo ay u noqonin waxa u baahan tahay in aad strategic actions aad qaadid thinking ay u noqdo strategic thinking marka casharkan wuxuu ka saacidayaa sidee strategic thinker u noqon kartaa ama qof si strategiyada u fikira marka maadaama change uu ku dhacayo competitive advantage-ka ama competitive environment-ka oo tartanku aad u adag yahay every business same problems ayaa soo face garanaya waxa u baahan tahay marka in aad u diyaar garowdid oo isku diyaarisid isbedelkaas dhanka tartamaha ka imaanayo culayska kaaga imaanayo waxyaabaha marka ugu muhiimsan waxaa ka mid a knowledge-ka iyo information-ka ayaa ka mid a oo qofka caadiga ah ganacsadaha ah waxaa la rabaa qof researcher inuu noqdo oo suuqa la socdo oo price kala socdo oo competition kala socdo oo dadka competition waxyaabaha ay soo wadaan macnaha xuraansi sameeyo oo meelaha galgala oo warbixin soo hela sidaa la socotiin factor of production weyn waay yani wax soo saarka waxyaabaha ugu muhiimsan ka mid a informationka ka mid a yani knowledge-ka ayaa qeyb weyn ka ah waa inaad kor u qaadaa marka kambanigaaga qeybta la yidhaahda companies intellectual capital waa inaad lacag iyo waqti gelisaa in aad macluumo ka keentid suuqa la socotid dhaqdhaqaaqa ay leeyihiin dadka tartamayaasha ah marka waa knowledge in kambanigaaga haysto si aad ugu guulaysatid ganacsiga ugu guulaysatid marka si aan major shift u sameyno waxaan u baahannahay 3 components oo intellectual capital ah number 1 waxaan u baahannahay shaqaale tababaran skilled ah talent leh awoodo leh nooga shaqeysa kambaniga naga shaqeysa marka adag soo doranaysid in aad ero qaraabada iyo waxaa iska dhaaftaa walaalaha iyo dadka meelaha kasoo qabanaysid ganacsigaaga uga fikir sida naftaada oo kale uga fikir waa dadka ku dooro qaraabaha dareba ahaadaan laakiin ku dooro inay talented yihiin waxa aanaad u dirsanaysidna ay yaqaanaan skill u leeyihiin horena ugu soo shaqeeya number 1 waxaa kale u baahan tahay structural capital waxaa u baahanaa kambaniga iyo industry-ga macluumada iyo experience-ga aruuray ee sanadaha badan soo jiray in la aruuriyo oo laisu keeno oo experience-gaas iyo knowledge-kaas laga faa'iidaysto oo kambanigana looga faa'iideeyo component-iga saddexaad oo muhiimka waxay tahay customer capital dadka intooda badan customer-ka macluumo kama hayaan marka waxaan rabnaa in base noo noqdo maxaa leedahay customer-ka macluumo badan aan ka aruurino informationkaas aan ka abuurinay hodhootina customer-ka aan uga fikirno inuu yahay yani sourciga ama resourceska ugu muhiimsan business-keena inuu yahay inaan abuurno relationships with our customers oo aan database u samaysano customer relationship management si aan ula soconno dhaqdhaqaaqa customer-keena markastana aan u sameyno xiriiro khaas ah kor aan u qaadno reputation-ka iyo sumcadda kambanigeena uu leeyahay oo customer-ka siduu noo arko marka abuuris bay kaa rabtaa in aad yacni sallad weyn oo maxaa layihahdaa customers inaad abuurto waxay kaa rabtaa shaqo adag saddexdaas component ayaana asaas u ah in aad knowledge fiican ka abuurto kambaniga ama macluumaad aad soo aruurisid marka strategic management waxaan ku dhifaan garan karnaa inay tahay horta yacni crucial to building a successful business haddaan rabna ganacsi adag oo xoogaystay oo guulaystayna asaasno waxaan baahanaha inaan istraatiijiyada aan daymo u lahaano oo aan ka warqabno wax kale ma ahan istraatiijiyadu waxaa aasaasaysaa qorshe dagaal ama game balaanaad diyaarinaysaa kaasoo kambanigaaga gaadgaranayo kambanigaaga ayaa wuxuu ku gaadgaranayaa siduu ugu guulaysan lahaa fishinkiis missioniska oo dejiyo ahdaafyaha iyo aragtida uu leeyahay iyo meelaha uu hiigsanayo siday ku gaari lahayd iyo still haddii xataa aan wadadaas kusii jirno waxaa ku sameynayaa strategic management it keeps you goaliskaaga iyo desired course-ga aad leedahay iyo meeshaad u socotay ayuu kugu sii riixayaa strategic management haddaad sameyso strategic management haddaad hore u sameyn oo ganacsi leedahay still waa samayn kartaa
oo waxa faa'iido ugu lahanaysaa in aad bisaar course-kaga ama target-ka u socoto in aad achieve gareysid ay qayb ka noqonaysaa marka developing strategic plan waa issue very important why because we want to win competitive advantage hadafka ganacsada kasta waxa waa inuu ku guuleysto tartanka inuu ku guuleysto waa sida risk-ka oo kale tartanka ordada oo kale waa oo si local ord badan yahay ayaa local guuleysta marka the aggregation of factors that sets this company apart from its competitors and gives its unique position in the market wax kale ma ahan competitive advantage waa factors-ka adiga midab sooc kugu sameeyayso oo dadka bananaanka dhigayso oo aan aku noqonaysid dadku inta badan waxyaabo badan ay wada yaqaaniin isku wax si u sameeyaan waxa laga rabaa in aan timaadid waxyaabo khaas ku ah aan aku tahay oo aad ilaalisid all the time suuqana aad uga soconaatid that's what we call competitive edge yeah competitive edge hadda strategiyada iyo qorshaha dejinaysa ay ku gaarsiisaas your strategic planning is failed yeah oo fashilmay marka haddii kasoo qaad dhammaan processes-ka isku egin magaaladan think about one issue aad dadka uga duwanaan karays ilaa ma customer service-ka noqoto package-ka noqoto delivery-ga noqoto maxaa la quality-ga noqoto and so on waa inaad ka fikirtaa factories ka dhigi karaya very unique in the market si aad risk-ka ugu guuleysato laakiin me too haddaa tahay ogaaw dadko dhaan waxa sameeyso kala sameynayaan and all of you waa fashion machine core competencies ka laga rabo marka waxa tahay as entrepreneur in aad la timaado unique set of skills knowledge abilities oo aad company-gaaga aad ku aasaastid oo khatar aad u dhigtid skills kaas iyo knowledge kaas iyo abilities kaliga ma lahanayo not necessarily shaqaalahaas oo xulanaysid la taliyaasha aad keensanaysid dhammaantu aanay leeyihiin awoodahaas waxaa rabaa marka inay kor u kacdo yacni core competencies-ka inay noqdo superior quality inaad ku tartami karaysid dhanka quality-ga product quality-ga service quality-ga and so on customer service-ka waa meelaha lagu tartami karaa anaga hadda aragtay coffee shops tira badan maqaayad tira badan qurqurxan ala soomaaliya sameynaya hal saac laba saac fadhina no service waxaa dalbad waxa ahayn waa lagu keenaa dhibaatooyinkaas iska jira marka ganacsiga wuxuu xoog saaraa customer service hal abuurka team building-ka flexibility ya responsive inuu yahay oo dadku markay soo cawdaan oo kale wixii laga dacwooday ama laga cawday inuu jawaab ka bixiyo ayaa waxyaabaha koorka ah oo muhiimka ah ayay ka mid tahay core competencies waxaa ka mid ah inaan ka fikirno durability-ga oo waxa aan samaynayno kombaniga uu samaynayo everything uu kombaniga uu samaynayo in aan ka fikirno durability-giisa ama intuu sii jiri karaayo waxa ayaa sii socdaana la rabaa waqti dheer ayay sii socdaan waxaa kaloo ka fiirinaynaa competencies-ka oo ah waxyaabahaan si fiican u samayn karayno difficult inay noqoto for the others to do haddii waxa aan samaynayo dadka kombaniga kale samayn karaan that's not the core aan ka hadlonaa yacni best competency aan ka hadlonaa marka sidaa core waa u dhahno waa inaan dadka kale waxa aan samaynayna aysan koobiye karin not easy if they can do it dad oo talenti ah waa must provide customers with valuable perceived benefits shaqo kastoo ganacsiga aad la imaanaysa ogaa waxaa la rabaa inay qofka oo customer-ka waa inuu value helaa waa inuu benefit helaa maqaayadan galay hamiga u galay waxay tahay inay baahiga bacdo haddaan soo baxo anoo weli baahneen anoo weli dheregsanayn haddaan soo baxo businesskaaga business sax ma ah yacni competency-gaagana sax ma ah baahida lagu talagalana maxaa lihahdaa ma aadan daboolin marka waxaa la rabaa value inaan u gudbino mujtamaca iyo customers-ka okay waxaan kaloo u baahannahay must best to rely on natural advantages yacni company-ga markuu yaryahay waxyaaba special ah oo adiga suuqa la timaado waa inay jirtaa haddii aan maqaayad furanayo haddaan chef ahoo kale that means advantage-a hore usii wata waa kor anaa chef ah maqaayadanana furanayo oo ganacsigana iska leh that means special waxaa la imaaday competency aa la imaaday oo dadka kale aysan wadanin oo aan kaga duwanahay